saddex dardaaran oo nabigeena siiyay alayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay kiina ilaahay si daba u rumaysan iyo maalinka qiyaamaha khayr ha ku hadla ama ha iska aamuso. kiina ilaahay si daba u rumaysan iyo maalinka qiyaamahana ha wanaajiyo oo ha sooro martidiisa. kiina ilaahay si daba u rumaysan iyo maalinka qiyaamahana ha wanaajiyo oo ha karaameeyo jaarkiisa. nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qofka markuu suuqa galo akhriyo ducada la ilaaha illa allah wahdahu la sharika lah له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. دعاء قفك آخرية waxa loo qoraa 1 milyan oo ajara, 1 milyan oo dambi dhaafana waa la siiyaa, 1 milyan oo darajana jannada kor loo qaada, waliba gurina jannada looga dhisaa. bal ducada imanka hadii aad xifdidid oo aad akhridid mar walo aad suuqa gashid ajar intee leeg baad heli lahayd. waxyaabaha qofka muslimka noloshiisa iyo gurigiisa barakada ka qaada waxa kamid ah xusitaan la'aanta aanu Ilaahay xusayn. nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah hadduu gurigiisa markuu galo iyo markuu xunayaba Ilaahay xuso shaydaanku wuxuu yiraahdaa hoyna idima sugnaan cuntana idima sugnaan. hadduu se gurigiisa galo isagoon Ilaahay xusin shaydaanku wuxuu yiraahdaa hoy baad hesheen. hadduusan Ilaahay xusin markuu xunayana shaydaanku wuxuu yiraahdaa hoy iyo cuntaba waad hesheen oo uu la wadaaga. kitaabka Ilaahay aayadda ugu fadliga badan uguna weyni waa aayatul kursiga. nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in qofka akhriya aayatul kursiga salaad farala kadib in aysan jannada ka xigin in uu galo geeridiisa ma ahaane. joogteynta aad joogtaysid inaad aayatul kursiga akhridid 5 salaadood kadib Ilaahay wuxuu kuugu abaalgudayaa in jannada ay ka xigto uun geeridaada. nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qofka markuu eedaanka maqlo yiraahdo Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati al-qa'ima aati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'ath maqaman mahmudan alladhi wa'ata. ducada adkaarul eedaanka ee ku qoran xusn muslimka waxa uu ka mid noqdaa kuwa aan u ergeeyo ee aan u shafaaco qaado maalinka qiyaamaha. qofka raba in uu jannada si nabadgeliyo oo dibliiyo ku galo ha fuliyo dardaaranka nabiga alayhi salaatu wasalaam ee uu yiri dadow salaantana faafiya, kina gaajaysan baahanna quudiya, qaraabadiinana xiriiriya, dadka hurdana tukada, jannada rabbigiina waxaad ku galaysaa nabadgeliya. in kamid oo khilaafaadka iyo isqabsiga iyo deganaanshiya la'aanta ka dhaxaysa dadka walaalaha ee guryaha wada degan iyo diiqadaha lagu dareemo guryaha waxa sabab u ah shaydaanka. nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay oo uu yiri guryaheena ka dhigin xabaalaha oo kale. shaydaanku uu ka cararaa guriga lagu akhriyo suurada al-baqara. nagana waxayna la gudboon inaynu guryaheena ku akhrino suurada al-baqara si aanu shaydaanku deegaan inoola noqon oo inoola degin. عليه الصلاة والسلام مجرى قف مسلم أو أنت ودنت أي أسكي سراعان أفرت من وأن إلهي عندنا وشريكي إلين ومسلمين إلا هذا رعان يجو إلهي إرقده أو أقبله ونحرست يدم بدافك أي إلهي ويدين قفك أي إلهي كأقبله. وأنا سببت حق قفك مسلم كأي كل حق كلا أي كمتهي إنه راعو أسكيس.